qaybta afaraad raaxada qalbiga waan ku jecelahay markii aad dhahdo waan ku jecelahay waxaad ballan ku samaynaysaa qofka kale qalbigiisa waa in aad muujisaa ficil si aad u caddayso jacaylku ma ahan oo keliya hadallo la dhaho laakiin waa ficil wanaagsan jacaylku ma aha dareen keliya jacaylku waa daryeel jacaylku waa dareen ku baraya farxadda islamarkaana muujinaya dabeecadahaaga kuwooda ugu wanaagsan kuna tusinaya macaanka noloshaada jacaylku wuxuu xambaarsan yahay naxariis wuxuuna keenaa isku dhowaansho iyo kalsooni soo ma arag mar kasta aad fiirisid qofka aad jeceshahay wejigaaga waxaa ka muuqda farxad iyo dhoola cadayn jacaylka wuxuu macno iyo qiimo u yeelaa noloshaada haddii uusan jiri lahayn jacaylka haddii uusan jiri lahayn jacayl noloshu waxay noqon lahayd mugdi laakiin jacaylka ayaa ah waxa iftiiminaya noloshiina in aad ku noolaato jacayl waa arrin ku dhisan diinteenna waxaad arkaysaa in badan ay diinteenna nagu amartay in aan waalidiinteenna qaraabada xaaska carruurta deriska iyo dhammaan dadka noogu dhow jeclaano waana sababaha ugu weyn aan ku galayno jannada in aan isjeclaano oo jacaylka uu noqdo mid dhexdeenna ku faafisan nebiga sallallaahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay waxaan ku dhaartay allaha naftaydu gacantiisa ku jirto jannadu ma gelaysaan ilaa aad ka rumaysaan xaqa mana rumaynaysaan ilaa aad iska jeclaataan ma idin tilmaamaa wax haddii aad samaysaan aad isku jeclaanaysaan salaanta dhexdiina ku faafiya jacaylku waa waxa ugu quruxda badan ee la haysto waxa ugu adag ee la kasbado iyo waxa ugu xanuunka badan ee la waayo calaamadaha lagu garto qofka sida dhabta ah kuu jecel qofka sida dhabta ah kuu jecel wuxuu kuu dhowaynayaa allaah wuxuu ku leeyahay kaalay aan qur-aanka wada akhrisana wuxuu kugu dhiirigelinayaa sida aad aakhira ugu shaqaysan lahayd gacantaada ayuu qabanayaa wuxuu ku leeyahay kaalay aan salaada tukano qofka sida dhabta kuu jecel aamusitaankaaga ayuu fahmayaa inta aadan hadlin ka hor boqolaal sheeko ayuu kaaga sheekeenayaa si uu kula sheekaysto wuxuu xiisaynayaa codkaaga kaftankaaga qosolkaaga sheekadaada wuxuuna kula fadhiyayaa saacadooyin isaga oo u maleeya daqiiqado qofka sida dhabta ah kuu jecel farxaddaada waa farxaddiisa marka aad faraxsan tahay ayuu u malaynayaa adduunka oo dhan oo faraxsan murugtaada waa murugtiisa dhibaatadaada waa dhibaatadiisa qofka sida dhabta ah kuu jecel si sahlan ku kala tegi maysaan haddii ay jirto boqolaal sababood aad ku kala tegi kartaan wuxuu raadinayaa hal sabab oo aad ku wada joogi kartaan ilintaada wuxuu u malaynayaa ilintiisa marka aad ooysid ayuu u malaynayaa in adduunka oo dhan ay ooynayaan qofka sida dhabta ah kuu jecel wanaaggaaga ayuu arkayaa marka aad xanaaqsan tahay qofka sida dhabta ah kuu jecel haddii aad waddan ka tagto oo aad safarto waxa uu arkayaa in waddanka oo dhan ay safreen dadka oo dhan uma jeedo ilaa adiga qofka sida dhabta ah kuu jecel wuxuu kaa fakarayaa adiga oo aan ogeyn jacaylkiina ayaa wax walba ka sarreeya wax walba adiga ayuu kaa horumarinayaa qofka sida dhabta ah kuu jecel waxa uu ku siinayaa kalsooni marka dadka oo dhan ay kaa tagaan ayaa isaga kula joogo xaalad walba oo aad ku jirtid ayuu kuugu jecel yahay sharaftaada ayuu ilaalinayaa danahaaga ayuu ka fakarayaa waxaa ka mid ah calaamooyinka alle inuu idinka abuuray naftiina haween si aad isugu xasishaan dhexdiina yeelay jacayl iyo naxariis meelaha laga raadiyo xasiloonida kalgacaylka una ah tusaale naxariista ayna ka mid tahay aayadaha alle uu ragga iyo dumarka isu yeelay lamaane isu baahan oo noloshooda midba midka kale dhammaystirayo waa guurka ku bilowda bilow wanaagsan iyo doorasho nafta raali ku noqotay alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay guursada wixii idin wanaagsan nebiga sallallaahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay lama arag laba isjecel waxa ugu wanaag badan sida nikaaxa taas waxaan ka fahmaynaa marka guurka ay ku bilaabato qaali ahaansho iyo ka helitaan in guurkaas uu noqonayo guur lagu waaro oona ku dhisan jacayl jacaylkaas oo saldhig u ah farxad sida
baaritaano badan oo la sameeyey guurka ayaa lagu ogaaday in guurka uu keeno farxad. Doorashada lamaanaha waa doorasho kan ugu adag. Sidaas awgeed, waxaa muhiim ah in aad si fiican oo xeel dheer ugu fekertid qofka aad noloshaada la qaybsan lahayd, habdhaqankiisa, shakhsiyaddiisa. Intaas waxay noloshaada u horseedi karaan farxad, raynrayn, iyo raaxo guur. Ka jawaab su'aalahan si aad u ogaatid gabadha ama wiilka kugu habboon ee noloshaada. Su'aasha koowaad: qof sidee ah ayaad rabtaa in aad guursatid? Tilmaam ugu yaraan 5 sifood. Qor dhammaan dabeecadaha aad ku dooranaysid. Waa maxay waxyaabaha muhiimka kuu ah ee aad ku dooranaysid, sida diinta, da'da, lacagta, aqoonta, quruxda, sharafta, iyo wixii la mid ah? Waa maxay waxyaabaha aad ka sugayso qofka aad nolosha la wadaagaysid? Wiil ayaa hooyadiis weydiiyey, sideen u heli karaa gabar igu habboon? Hooyadii ayaa ugu jawaabtay, ha ka walwalin helidda gabar wanaagsan, xoogga saar sidii aad u noqon lahayd nin wanaagsan, sababtoo ah Alla wuxuu leeyahay kuwa wanaagsanna waxay u sugnaadeen kuwa wanaagsan, oo macnaheedu ay tahay haddii aad adiga wanaagsanaatid in aad helaysid qof wanaagsan. Sifooyinka lagu doorto ragga iyo dumarka waxaa saldhig u ah laba sifo: diin iyo dabeecad. Sida Nebiga sallallahu calayhi wasallam uu ku yiri xadiis saxiix ah, haddii uu idin yimaado qof aad diintiisa iyo dabeecaddiisa raali ku tihiin, u guuriya, haddii kale xumaan iyo dhibaato weyn baa dhulka ahaanaya. Xadiiskan waxaad ka fahmi kartaa in diinta iyo qofka dabeecaddiisa aan isku xirnayn, maxaa yeelay si kasta oo qofku uu diinta u yaqaan, wuxuu noqon karaa qof dabeecad qalafsan. Taas awgeed, diinta qofka wanaagga ayay baraysaa, dabeecadduna qofka dhaqankiisa ayay wanaajinaysaa. Hadda ka hor ayaa nin baa nin kale weydiiyey, gabar ayaan dhalay, yaan u guuriya? Markaas ayuu ugu jawaabay, u guuri mid diin leh, Ilaahayna ka cabsanaya, sababtoo ah haddii uu jeclaadana wuu sharfayaa, haddii uu xanaaqana kuma xadgudbayo. Haddii aad isweydiinaysid qurux looma guursada, miyaa waxaan ku leeyahay, qof kaste oo inaga mid ah quruxda wuu jecel yahay, laakiin qof kasta quruxdu si ayuu u arkaa. Way wanaagsan tahay qofka in uu guursado qof isaga la qurxoon, laakiin quruxda wejiga yaysan noqon ujeeddada ugu weyn qofka aad nolosha kula wadaagayso, sababtoo ah quruxda markasta uu qof da' ku timaado way sii dhammaanaysaa. Laakiin waxa li ee haraya waa qofka habdhaqankiisa uu kula dhaqmaya lamaanihiisa uu nolosha la wadaagayo. Ha raadin qof qurux badan, laakiin raadi qof ka dhigaya noloshaada qurux. Talooyin muhiim u ah doorashada lamaanahaaga: ha raadin qof buuxa oo ka dhammaystira meel kasta, ee raadi qof aad isfahmaysaan hadafkiina noloshu ay tahay mid isku mid ah. Isweydii lamaanahaaga, ma u qalmaa in uu noqdo hooyo ama aabbo carruurtaada mustaqbalka? Mana qaadi karaa mas'uuliyaddooda? Ogow familka uu ku soo koray lamaanahaaga, sababtoo ah dhaqankiisa iyo qaabka uu u fekerayo ayay qayb ka qaadanaysaa, waana la xidhiidi doontaa. Guurku wuxuu sitaa barako ee ha ugu cabsan dhaqaale awgeed. Alla wuxuu leeyahay, haddii ay sabool yihiin, Alle isagaa deeqdiisa ku hodminaya. Kala sheekayso qofka aad rabto in aad guursato sida aad u rabto in ay noqoto noloshaada, iyo qaabka aad u rabto in aad u wada noolaataan. Eegmada guurka ka hor waa muhiim, waxay qalbigaaga gelinaysaa qanaaco iyo danayn. Guurkuna wuu ku barakoobaa. Ha u guursan si aad dantaada u gaarto, sababtoo ah guurka waxaa saldhig u ah jacayl, jacaylkuna ma ahan danaysi. Waxaad iska ilaalisaa in aad guursato qof leh laba dhaqan oo kala ah: qof ka hadlaya gacmihiisa oo xanaaq badan, iyo qof bakhiil ah. Ha ku raacin muuqaal, way ku qaldi karaan. Ha ku raacin dhaqaale, wuu dhammaan karaa. Dooro qof farxad kuu keeni kara, sababtoo ah dhoola caddayn keli ah ayaa maalin mugdi ah ka dhigi karta iftiin. Kala dooro ha
ama maya si aad boqolkiiba boqol u ogaatid in qofka aad rabtid in aad guursatid uu yahay midka kuugu habboon noloshaada. Diyaar ma tahay? Haa. Su'aasha koowaad, isku aragti ma ka haysataan guurka? Su'aasha labaad, ma isku fahantaan si walba? Su'aasha saddexaad, ma ka heshaa daryeel, naxariis, kalgacayl ama ixtiraam? Midka afaraad, xiriirka salaada ma yahay mid toosan? Midka shanaad, ma wanaagsan yahay xiriirka labada waalid? Midka lixaad, ma ku kalsoon tahay? Midka toddobaad, isku aragti ma ka haysataan xalinta haddii aad iskhilaaftaan? Midka siddeedaad, ma jeceshahay in noloshaada inta ka dhiman aad la noolaato? Midda sagaalaad, ma leedahay dulqaad, sabar? Midka tobanaad, sida aad u kala qaybsan lahaydeen mas-uuliyadda idin saaran ma ku heshiiseen? Natiijada, haddii jawaabta mid ka mid ah ay noqoto maya, waa in aad si fiican uga fekertaa, sababtoo ah ma ahan xiriir muddo jiri doona. Haddaba si fiican uga feker. Ka wada sheekaysta su'aalahan si aad isku barataan. Waa kuma asxaabtaada kuugu dhow? Ma tahay qof bulshada caawiya? Qof sidee ah ayay dadka kuugu tilmaamaan in aad tahay? Maxay tahay dhaqamada aad jeceshahay in aad aniga igu aragto? Maxaa ku farxad geliya si aan u sameeyo? Ma jiraan dhaqamo aad adiga dhibsato? Maxay tahay waxa aad aniga iga sugayso? Sideed u ilaalisaa nadaafaddaada jirka, dharka, guriga? Ma jiraan xanuuno aad ka tabanayso? Qaabkeed jeclaan lahayd inuu arooskeenu u dhaco? Meeqa caruur ayaad jeceshahay in aad dhashid? Sidee ayaad jeceshahay in aan ilmaheena u tarbiyeyno? Ma jiraan shaqo, tabarruc aad dadka u qabato? Heerkaaga waxbarasho intee ayuu gaarsiisan yahay? Bilow qurux badan. Tusaalaha ugu quruxda badan nolosha lamaanaha soo martay waa habdhaqankii nebi saaca sallam uu kula dhaqmay xaasaskiisa. Guriga nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu ahaa guri ka tarjumayo hadalka alle uu ku amray dhammaan lamaanaha in ay iskula dhaqmaan. Wanaag macruuf kula noolaada. Maan, wanaag macruuf kula noolaada. Macruuf oo micnaheedu tahay ficil wanaagsan, hadal dabacsan, iyo dabeecad fudud. Waxaana loo baahan yahay lamaanaha mid kasta in uu ogaado hadalkii Alle waxay wanaag ku leeyihiin inta iyaga lagu leeyahay oo kale, oo micnaheedu ay tahay in lamaanaha ay isku leeyihiin xuquuq isku mid ah. Loo baahan yahay mid kasta in uu ku dadaalo sida midka kale uu u wanaajin lahaa. Bangiga jacaylka. Qalbiga waxaa ku furan bangi, bangigaas oo lagu magacaabo bangiga jacaylka. Bangigaas hadba inta aad ku shubato ayaad ku arkaysaa. Haddii aad lamaanahaaga wanaag u samaysid, jacaylkaagu wuu kordhayaa. Haddii aad wax qaldan samaysidna, wuu nusqaamayaa. Lamaanaha waxaa loo baahan yahay in ay ku dadaalaan in ay jacaylkooda kordhiyaan si ay u dareemaan raaxada nolosha. Haddii aad isweydiinaysid maxaa ka mid ah waxyaabaha kordhiya jacaylka oo aan ku gaari karo raaxada guurka, waxaa ka mid ah isbarasho. U baro lamaanahaaga sida aad naftaada u taqaanid oo kale: waxyaalaha uu jecel yahay, waxyaalaha uusan jeclayn, waxyaalaha uu dhibsado, xilliga uu xanaaqo, iyo xilliga uu faraxsan yahay, iyo wix la mid ah. Waxay taasi kaa caawinaysaa inaad si fudud ku hanato qalbigiisa. Ka bilow naftaada. Waxyaalaha aad jeceshahay in aad ku aragtid lamaanahaaga, marka hore ka bilow naftaada. Cabdullaahi ibn Cabbaas radiyallaahu canhu wuxuu leeyahay: xaaskayga waxaan isugu qurxiyaa sida aan aniguba jeclahay inay isugu kay qurxiso. Markaas qofka kale waxaad siinaysaa dareen jacayl. Sheeko macaan aan wada sheekaysano macnaheedu waxay tahay aan xiriirkeena xoojino. Nebiga sallallahu calayhi wasallam dhaqamadiisa waxaa ka mid ahaa in uu subax kasta iyo galabaha la sheekaysan jiray xaasaskiisa.
waxaad kala sheekaysan kartaa sida ka waran maalintaada, maxaad maanta samaysay, iyo wix la mid ah. Kadibna in aad dhegaysatid oo aad la noolaatid waxyaabaha ay kaaga sheekaynayso ama uu kaaga sheekaynayo. Midka afaraad, hadiyo si lama filaan. Haddii lagu siiyo wax aadan filanayn, waad farxaysaa. Qofka ku siiyeyna ma iloowaysid, bal ka waran. Haddii aad sidaas oo kale lamaanahaaga u siisid ama u samaysid wax uusan filanayn, jacaylkiisa sooma ziyaadayo. Raad jacayl ayay qalbiga lamaanahaaga ku reebaysaa. Muhiim ma aha in ay noqoto wax weyn, waxyaabo yaryar ayaa jira oo aad maalin walba u hadiyeyn karto. Midka shanaad, ammaan. Lamaanahaaga haddii aad ku ammaanto wuxuu kuu sameeyey, kadibna ugu mahad celiso, ma malaysan karaysid farxadda qalbigeeda ama qalbigiisa gelayo. Markasta farxadda dhexdiina ku badato waxa adkaanaya xiriirkiina. Qof kasta wuu garanayaa sida guri qurux badan loo dhiso, laakiin dad yar ayaa garanaya sida quruxda badan ee loogu noolaado. Gurigaaga adaa mas'uulka ah, adigaana loo baahan yahay in aad ku dadaashid sida aad uga dhigi lahayd guri farxad badan. Marka la abuurayo geed, markasta waxaa lagu waraabiyaa biyo, waana laga ilaaliyaa qashinka si geed qurux badan u soo baxo. Sidaas oo kale waa in aad gurigaagana markasta ku dadaashid hagaajintiisa. Midna ogow, qof kasta lamaanaha ka mid ah waxa ka dhacayo gaabis ama qalad. Taas waa tabiici Alle ibni aadamka ku abuuray. Nabi sallallahu calayhi wasallam wuxuu yiri, nin mu'min ahi ma liido naag mu'minad ah haddii uu dhaqan ku dhibsado mid kale uu ka qaali noqdaa. Markaasna waxaa loo baahan yahay dulqaad iyo iscafis. Taasi waxaa ka dhalanaya in uu xoogaysto jacaylku. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yiri, mu'miniinta kan ugu iimaanka badani waa kan ugu edebta badan, waxaana idinku aqyaarsan kan xaaskiisa ugu aqyaarsan. Jacayl joogto ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga sallallahu calayhi wasallam la weydiiyey, dadkayaad ugu jeceshahay? Wuxuu ugu jawaabay, Caaisha. Kadib ayaa saxaabadu waxay dhaheen, Rasuulka Allahow, waxaan ula jeednaa ragga. Kadib wuxuu dhahay, aabbaheed, kama uusan xishoon jirin jacaylka uu u qabo xaaskiisa, bal wuu ku faani jiray dadka agtooda si uu u baro dadka macnaha jacaylka. Mararka qaarna wuxuu dhihi jiray, waxaa la igu arsaaqay jacaylkeeda, wuxuuna ula jeeday jacaylka uu u qabo xaaskiisa Khadiija. Jacaylka nebiga sallallahu calayhi wasallam ina baraya waa jacayl aan ku xirnayn dan ama qofka in aad wax ka heshid, bal waxaa dhici jiray nebiga sallallahu calayhi wasallam marka ay geeriyootay Khadiija in uu badin jiray in uu sheegsheego magaceeda, uuna ammaani jiray ilaa ay Caaisha ay ka dhahdo, kama aanan maseerin dumar sida aan ugu maseeray Khadiija. Sheegista badan uu sheegayo nebiga sallallahu calayhi wasallam, waxaana dhici jirtay in uu markasta uu u diro asxaabteeda hadiyooyin, daacad uu u yahay jacaylkeeda. Guri kasta oo raadinaya liibaanta guurka waa in ay bartaan kuna daydaan nebiga sallallahu calayhi wasallam si ay u noqoto gurigooda guri farxad badan xilli ay ku badatay bulshadeena furniinka iyo khilaafaadka. Soo dhex galo lamaanaha, waxaad ka baranaysaa habdhaqanka nebiga sallallahu calayhi wasallam sida aad gurigaaga uga dhigi lahayd guri ku dhisan jacayl iyo wehel isgarab taagan, sida aad u raaligelin lahayd lamaanahaaga una dareensiin lahayd kalsooni iyo naxariis, habka aad nolosha isku wadaagi lahaydeen, iyo waddada ugu fudud loo xaliyo khilaafka haddii uu yimaado. Qaar ka mid ah tusaalooyinkii nebiga sallallahu calayhi wasallam ina tusinaya sida uu xaasaskiisa ula dhaqmi jiray waxaa ka mid ah: midka koowaad, wuxuu la qaadan jiray waqti gooni u ah si uu ula sheekaysto.
waxay leedahay hooyadeena caaisha radiyallaahu canha wuxuu ahaa rasuulka alle haddii uu ka soo baxo salaadda casr in uu u geli jiray xaasaskiisa kadibna wuu u soo dhowaan jiray ibnu cabbaas wuxuu tilmaamay inuu nebi saa sallam xilliga aroortii marka qoraxdu ay soo baxdo soo booqan jiray xaasaskiisa ibnu xajar wuxuu leeyahay booqashada aroortii waxay ahayd salaan iyo duco midda gelinka dambana weheltinimo iyo wada sheekaysi midka labaad wuu dhunkan jiray shumin jiray xilliga guriga uu ka soo baxayo nebiga sallallaahu calayhi wasallam wuxuu ahaa marka uu guriga ka soo baxayo in uu dhunkado xaasaskiisa sida caaisha ay leedahay sidoo kale haddii uu sooman yahay xitaa wuu dhunkan jiray maadaama dhunkashada ay tahay waxyaabaha dareenka jacaylka kor u qaada midka saddexaad biyaha wuxuu ka cabi jiray meesha ay ka cabto caaisha radiyallaahu canha waxay leedahay wuxuu ahaa nebiga sallallaahu calayhi wasallam in uu ka cabi jiray biyaha meesha aan anigu ka cabayay ee uu afka ii saarnaa sidoo kale xadiis kale waxay leedahay wuxuu ka goosan jiray hilibka meesha anigu aan ka goosto wuxuu muujin jiray jacaylka xaasaskiisa uu u qabo xitaa cuntada iyo cabitaanka taasina waa raadka wanaagsan ee jacaylka lamaanaha aan weligiisa titirmayn midka afaraad wuxuu la quwaysan jiray xaasaskiisa nebiga sallallaahu calayhi wasallam noloshiisa dhinac kasta marka aad ka fiiriso waxaa ka arkaysaa jacaylka tan ugu dhammaystiran tusaale caaisha radiyallaahu canha waxay leedahay waxaan ku qubaysan jirnay aniga iyo nebi saa sallam hal weel oo labadayada inoo dhexeeyey markaas ayaan weelkii kaga hormarayay wuxuu idhahayay aniga waaye markayga isaga marka uu iga hormaro waxaan dhahayay waa markaygii bal fiiri xitaa qubayska nebiga sallallaahu calayhi wasallam wuxuu ahaa qubays laga dareemayo kalgacayl iyo xiriirka wanaagsan ee lamaanaha midka shanaad wuxuu u kaxayn jiray casuumadda loogu waco maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebi saa sallam nin dariskiisa oo si fiican u samayn jiray maraqa ayaa ugu yeeray gurigiisa nebi saa sallam wuxuu ku dhahay caaishana ma igula jirtaa ninkii wuxuu dhahay maya kadib ayaa nebi saa sallam ku yiri aniguna kuma jiro ilaa markii dambe uu ku yiri haa kadib ayaa nebi saa sallam iyo caaisha gurigiisa ay u soo raaceen midka lixaad wuxuu ka masixi jiray ilinta marka ay oyso xilli ay ku guda jiraan nebi saa sallam iyo xaasaskiisa safar ayaa hooyadeena safiya radiyallaahu canha ka xanuunsaday geelkeeda wuxuuna ahaa geelka ay aad u jecleed markastana way ku safri jirtay kadib ayaa nebi saa sallam u yimid waxaana loo sheegay arrintii kadib way oysay markaas ayaa nebi saa sallam gacantiisa ka masaxay ilinteeda nebi saa sallam ma uusan xaqirin dareenkeeda iyo sababta ay u oynayso midka toddobaad wuxuu u ahaa xaaskiisa wehel iyo saaxiib caaisha radiyallaahu canha iyada oo gudanaysa waajibaadka xajka waxaa ku dhacday caado markaas ayay aad u murugootay ilaa ay ka oyso kadib ayaa nebi saa sallam u yimid wuxuu ku dhahay caado miyaa kuugu dhacday kadib ayay dhahday haa kadib ayaa nebi saa sallam ku yiri isaga oo qalbigeeda dejinaya arrinkani waa arrin alle uu ku waajib yaalay dumarka bini aadamka ee sameey wuxuu samayn jiray xaajiga qofka xajka gudanaya waxaan ka ahayn in aad ku tawaafto kacbada bal u fiirso nebi saa sallam markii uu u yimid ma uusan weydiin maxaa kuugu dhacay balse wuxuu ku dhahay caadamiyaa kuugu dhacday wuxuu ahaa mid la socda xaaladaha xaaskiisa intaas kadib niyaddeeda ayuu dejiyey murugtiina wuu ka saaray midka siddeedaad wuxuu qayb ka qaadan jiray hawsha guriga caaisha radiyallaahu canha ayaa waxaa la weydiiyey nebi saa sallam muxuu ka samayn jiray gurigiisa waxay ku jawaabtay wuxuu ahaa qof u taagan shaqada reerkiisa axaadiista kale waxay tilmaameen in uu ahaan jiray nebi saa sallam mid dharkiisa hagaajista kabihiisa nadiifista arigiisa caanaha ka lisa ehelkiisa danahooda u taagan nebi saa sallam oo ah hogaamiyaha ummadda xilliga uu joogo gurigiisa wuxuu u taagnaa shaqada gurigiisa xilliga uu joogo meel ka baxsan gurigiisa wuxuu ahaa mid u taagan shaqada iyo danaha dadka
miyaysan mudnayn inaguna in aan ku dayana rasuulkeena si aan u helno liibaanta qoyska. Midka sagaalaad, orodka ayuu la tartami jiray. Wuxuu ahaa nebi sacad sallam mid la ciyaara xaasaskiisa, mararka qaarna wuxuu la geli jiray tartan orod ah, sida caaisha ay inoogu sheekaysay, tartan orod dhexmaray iyada iyo nebiga sallallahu calayhi wasallam. Waxa ay leedahay, waxaan ahayn aniga iyo nebiga safar, waxa uu iga codsaday in aan orod ku tartanno, waan tartannay waana ka guulaystay. Muddo kadib ayaa nebi sacad sallam haddana mar kale iga codsaday in aan tartanno, kadibna wuu iga guulaystay. Markaas buu inta uu qoslay yiri, tani tii hore u qaado, isaga oo ula jeedo tartankeena hadda waa bareejo. qalbi nadiif ah. Ma ogtahay in farxaddaada ay ka timaada qalbigaaga? Markasta qalbigaaga ay tahay qalbi nadiif ah, waxaa fududaanaya in farxadda qalbigaaga ku jirto ay ka muuqato wejigaaga. Markasta aad dadka cafiso una dulqaadato dhibaatooyinka aad kala kulmaysid, macnaheedu waxay tahay farxaddaada ayaad muujisay. Cafiska iyo dulqaadka waxay ka tirtiraan qalbigaaga murugada iyo mugdiga, waxaadna helaysaa nafis raaxo ah oo ka imaanaya qalbigaaga, waxayna kaaga dhigaysaa qof ka sokeeya saaxiib. Laakiin haddii aad qalbigaaga gelisid dhibaatooyinka dadka kaa sameeyey, waxaa dhacaya in farxaddaada ay nusqaanto, murugtana ay hesho boos, ay ka degto qalbigaaga. Xasuusashada badan ee dhibaatooyinka lagugu sameeyey dib u dhac ayay kugu keeni kartaa. Cashar ka baro oo dadaal si mustaqbalkaagu u noqdo mid qurxoon. Dabayshu waxay u socotaa hore adiga, marka aad u soconaysid waxaad u socotaa hore, adduunkuna wuxuu u socdaa hore. Qofka caqliga lehna wuxuu ka fekeraa waxa soo socda. Sidaas awgeed, dhibaatooyinka lagugu sameeyey haddii aad ka socoto oo aadan u istaagin, soo ma ahan wax qalbigaaga farxad gelinaayo, rabbigaaguna kuugu jeclaanayo. Qofkii iska cafiya oo wanaajiya, ajarkiisa Alla ayaa siinaya. Suuratu Shucaraa, aayadda 40-aad. Ma cafin kari dhibaatooyinka lagugu sameeyey sabab u noqday in aad habeeno badan soo jeedo, xanuunkeeda adiga keli ah ayaa dareensan. In aad iska cafiso waa arrin aad u dhib badan, laakiin ma ogtahay cafisku in aad adiga wax badan ka faa'iidaysid inta aan la gaarin qofka ku dhibaateeyey? Tusaale ahaan, haddii aad xanaaqdo qalbigaaga geliso cuqdad, wejigaagana murugo ka muuqato, ama haween badan la jiifan weydo adiga oo ciil ku haayo, markaas yaa dhib qaba? Ma adiga mise qofka dhibka kuugu sameeyey? Adiga unbaa wadnahaaga dhibaato u geysanaya, ee qofka kale waxba ma aadan u dhibin. Alle wuxuu leeyahay, mana isku eka wanaag iyo xumaan, bixi arrinta fiican, markaas waxaa soo bixi in midkii col idin dhex yiil uu noqon sokeeye iyo saaxiib. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar saamaxaadda u arkaan jab, aamusnaantana u arkaan jab, laakiin waxaysan ogeyn cafintu waa mid ka mid ah tilmaamaha lagu garto dadka leh awood maskaxeed, ogna waxa dantooda ah. Alle wuxuu leeyahay, cafiska dheeraadka ah qaado, wanaaggana far kana jeedso kuwa jaahiliinta ah. Faa'iidooyinka cafiska: midka koowaad, waxaa lagu helaa sharaf iyo cizi, sida nebi sacad sallam uu ku yiri xadiis, uma ziyaadiyo addoonka cafinta ilaa sharaf cizi mooye. Midka labaad, dadka agtiisa waxaad ka noqonaysaa qof la jecel yahay, isdhexgalkaaga bulshaduna wuu ku wanaagsanaadaa. Midka saddexaad, markasta oo aad dadka cafisid, adigana Alla ayaa wuxuu kuu ballan qaaday in uu dunuubtaada dhaafayo inta ay doonto hala ekaatee. Midka afaraad, nafsada ayaad waxaad ka dareemaysaa degenaansho iyo raaxa qalbiga. Midka shanaad, waxaa lagaa badbaadinayaa dhibta maalinta qiyaamo. Midka lixaad, qalbigaaga wuxuu ka badbaadayaa cudurrada qalbiga, sida baaritaano badan ay ku xaqiijiyeen dhakhaatiirta. Midka toddobaad,
waxaa lagu siin abaalmarin aad u weyn. Alla keliya og yahay, Alla wuxuu leeyahay, qofkii iska cafiya oo wanaajiya ajarkiisa Alla ayaa siin.